لباسنا دود ايا لغاشا قينا ايا هشيس كا كودي بشي كوبادي لباتان لباتان ايا صدح دح مراي ابي احمد ايا موسبيه عبدي حكومة داها صوماليا اوكالا دنبيي ايا نوحا اي كوبرارو مركي هشيس كاسي لكالا صحيح ضيون هاسي ياشي وحبا كمي يوغين ديرين ديرين تا ايا قضاح تريد دا هشيس كان او وقت دير قاعتي ايا سافقارات كالبادة دولة دودو اين مدى اسوشي تمي هذا ما محاي تاهي سببها او هشيس كان لباسنا دودو قاعتي دولة دا صومالي لاني يو ايتوبيا دحمري محاي هين حركها اللوحي راي ايا سيراها كدوغان اي مسؤوليين تا صوماليا الى ايا حد اللي يابيه وربحين تينن ايا نكسو كوبين labadii sanadood ee ugu dambeeyay diblomaasiyiinta Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada shaqeynayeen sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen sidii ay u hirgelin lahaayeen heshiiskii ay wada galeen Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed iyo Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi bishii koobaad kowdeedii 2023 is afgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ayaa wada dheer soo maray waxana laga eegay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin saameynta uu keenay karo marka heshiiskaasi la wada galo oo laga sii diyaar garoobay فايدة دوو كيني كروه لبادة دينع إيو وقتigan حادر كاه قيمها أوليه إيو سيدو كالي سيدي اللي ساقد دفاعي لها دولة دا صوماليا أول لأوغا إن أي وير القاوان كسو قادة يسو إس أفكارت كاسي سيدو كالي نقود القرير كون نقنطو دولة دا صومالي لان إيو إيتوبيا أيان وحا أي قادين تلابو ين دبلوماسي يديد أو إسكو حيجيه أو أي صوماليا لفتيا دو كقايب قادتي heshiiskan la dhirindhirinayay muddada dhowrka sana ah ayaa dibtiisa iyo dheeftiisa ay isu miisaameen Soomaaliland iyo Itoobiya markii dhinacyadaas oo dhan laga eegay waxa ay labada dhinac diyaariyeen looyaro sharciyaqaan ah oo dhinaca qaynuunka heshiiskan ka difaaci kara sida oo kalena hal waraaq ayaa waddanka Soomaaliya ku xirantay taasi oo si siyaasadeysan looga saxeexay dabayaaqoodkii 2023 shirkii ka dhacay Jabuuti oo madaxweynaha waddanka Soomaaliya uu qalinka ku duugay saddex qodob oo cusub kuwaasi oo laga qariyay dhammaanba shacabka Soomaalida iyo sida oo kale dadka arintaasi aadka u danaynaya haatanna ku hambabaray heshiisyada ay Soomaaliland gashay ee waaweyn iyo sida oo kale mas-uuliyiinta Soomaaliya oo madaxa tusaya qodobadaasina waxa ku ka ahaa inay Soomaaliland hub soo iibsan karto iyada oo ka madax bannaan dawladda Soomaaliya inay geli karto heshiisyo waaweyn oo caalami ah iyada oo ka madax bannaan dawladda Soomaaliya iyo inuu madaxweynaha Soomaaliya aqoonsan yahay midnimada iyo jiritaanka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay ahayd waddan madax bannaan oo ku soo biiray waddanka Soomaaliya 1960-kii saddexdan qodob ee oo micno weyn u sameynaya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda heshiiskan taariikhiga ah ee dawladda Itoobiya ay wada galeenna u noqon doona gidaar adag oo aan cidina ka guuleysan karayn ayaa ahaa qodobadii ku xidhnaa ee ay dhirindhirinayeen labada dhinac muddada labada sannadood ah hase yeeshee ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysteen hirgelinta heshiiska kan iyo is-afgaradku inuu dhaco sida oo kalena waxa ay ka sii diyaar garoobeen falcelin kasta oo ka soo noqon karta waddanka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay hadda ku hawlan tahay waxa meesha aan ka madhnayn inay ku dareen xulufo kale oo siyaasadeed oo Jabuuti ay ka mid tahay lana ogaa inay Soomaaliya si cad ula safan doonto iyo waddamo kale oo weliba Afrikaan ah kuwaasi oo ku soo biiri doona xulufada labada dhinac dowladaha Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa waxa ay dhiirigelin iyo isgarabtaa ka heleen dowladaha Carabta oo soo dhaweeyay heshiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen sida oo kalena waxa ay kalad haystaan dowlado Afrikaan ah oo tiradoodu ay badan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay calanka u sii dooda dawladda Itoobiya ayaana la filayaa inuu xana qaado bilaha ugu horeeya sanadka 2024 tan iyo guul taariikhiga u ah Soomaaliland sidoo kalena mas-uuliyiinta Soomaaliya ay kala kulmi doonaan wajigabax siyaasadeed oo ballaaran dawladda Itoobiyana ay heli doonto dana siyaasadeed oo ay geeska ka lahayd sababtana waxa horseeday Soomaaliland oo u aragta waxa ugu weyn ee ka maqan waqtigan xaadirka ah inuu yahay aqoonsi caalami ah